bal ee waxaad nooga warantaa dagaalka ka dhacay buuraleyda magaalada Ceergaabo? Walaalaad waad u mahadsantahay Faadumoy. Saaka subaxnimadii waxaa dagaal ka dhex qarxay jabhada uu hogaaminayo Corneel Caare iyo ciidamada wuxuu ku dhex marayaa buurta Daalo, gaar ahaan Dawga Tabca. Wararka naga soo gaaraya deegaanadaasna waxay sheegayaan in Corneelka iyo jabhadiisu ay joogaan ilaa deegaanka Mayd xeebta waqooyi ee gobolka Sanaag. Waa gartay, markaa dagaalkaasu goormo bilowday? Saaka subaxnimadii hore. Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Satiradooda iminka war rasmi ah lagama hayo. Waa gartay, dagaalka ciidamada Soomaalilanta qaaday saad war ku hesheen mise jabhada uu Caare hogaamiyo? Wararku waxay sheegayaan in jabhada uu hogaamiyo Corneel Caare fadhiisinkii hore ay deegaanka Xamaas ay ku lahaayeen markii ay ka tageen oo ay xagga buuraleyda aadeen, in ciidamada markay ka daba tageen uu dagaalku bilaabmay. Waa gartay, marka dadkii ku dhaawacmay goobtaasi uu dagaalku ka dhacay, xaggee lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad? Dhaawaca lasoo gaarsiiyo cisbitaalku iminka waa hal qof, sida maamulka cisbitaalku noo sheegeen. Se tirooyin kalena waa la sheegayaa, aan weli lasoo gaarsiiyo oo jidka kusoo jira. Waa gartay, marka ma jirtaa cid waanwaan wada oo u dhaxaysa jabhadda iyo ciidamada dagaal kula jira? Markii fadhiisinkiisu ahaa deegaanka Xamaas waxaa jirtay odayaal ku dhex jiray, si haatan ilaa hadda dagaalku waa socdaa, cid ku dhex jirtaana ma jirto. In muddaha way shor fadhiyeen oo waxay isku hor fadhiyeen deegaanka Xamaas oo wadahadal ugu socday jabhadda uu hogaaminayo Corneel Caare iyo ciidanka qaranka Soomaaliland oo ay ku dhex jireen guddi odayaal ah. Se ugu dambeyntii xalayto uu ka guureeyey oo uu galay buuraleyda, taasina waxay ku caddaynaysaa in wadahadalkii u socday xukuumadda iyo jabhadda uu hogaaminayo Corneel Caare u noqday madhalaysa. Maayo laysma oran karo dagaalka calafka ka socday wuxuu ahaa dagaal beeleed. In muddaha soo jiitamayay saxaatan waa dagaal ka dhex bilaabmay jabhadda, fadhiisinkeedii ugu horreeyay uu qardha ahaa.